hawada u marinaya qoyskii iyo qaraabadii iyo shacabka Soomaaliland oo dhan oo ka baxay marxuum madaxweynihii hore oo ahaa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo barasabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid ayaa tacsi tiraaya la wadaagay ehelka qaraabada asxaabta iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliland ee uu ka baxay ee banaxariistii jannaha ka waraabiye madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo tacsiduna waxay u dhignayd sidan inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan halkan tacsi tiraanya leh hawada u marinaya qoyskii iyo qaraabadii iyo shacabka Soomaaliland oo dhan oo ka baxay marxuum madaxweynihii hore oo ahaa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo ku geeriyooday caasimadda dalka Soomaaliland ee Hargeysa waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdawsad ha ka waraabiyo jannatul firdaws a'laana maciisa ha ka dhigo qabrigana Allah u nuuro su'aashana Allah u dhib yareeyo qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka Soomaaliland oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo wuxuu ahaa oo ku sifaysnaa madaxweyne wanaagsan oo dalka wax badan ku soo kordhiyay wax badan ka qabtay shacabkuna wax badan ku xasuusan doono wixii uu dalkan iyo dadkan u qabtay waxaan leeyahay Ilaahay hayno oo naxariisto samir iyo iimaanna Allah naga siiyo waxaan dirayaa tacsida anigoo metelaya dhammaan shacabka gobolka Awdal kuna hadlaya afkoodii ahna gudoomiyihii gobolka Awdal salaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'ala wa barakaatuh inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun warbaahinta Cishqi TV Boorama